sababta ka dambaysa inaan iraado waxa balanbalay dhibaatadu ay ku dhaceyso waa hooyo Soomaaliyeed gabar ha noqoto mid ilmo lagu dayacay ha noqoto arrimahan oo kale ayaa kamid ah. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa salaamantiin dhammaan akhayrta qiimahayga mudan meel kasta adduunka ay ka joogtaan si walba oo maqal iyo muuqaygu idin soo gaarayo oo walaalkeen Cabdullaahi Macal Xuseen oo alaaba ka wada socotaan channelkan quruxda qoyska tuu walaalayaal maanta waxaan u soo fariistay oo aan doonayaa waliba inaan idinla wadaago arrin runtii aad iyo aad iga murugisay oo ah runtii arrin aan isleeyahay dhammaan dadka Soomaaliyeed waa ay wada taabanaysaa gaar ahaan dadka dareemaya hooyadu waxa ay tahay dadka isku mid ma aha hooyadu waxa ay tahay dadka dareemaya waa ay taabanaysaa isleeyahay waalidku wuxuu yahay oon wada ognahay waana dareensanahay waxaa laga yaabaa dad fara badan oo annaga inaga mid ah in waalidkooda ayagoonan is aragba ay sidii ku kala dhinteen ama waalidkii dhintay ama ubadkii uu dhinto sida ay ku kala faaruqeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidkanaga ha noo xifdiyo, waalidiinta Soomaaliyeed ee muslimiinta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noo wada xifdiyo. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrin runtii aad ii damaqday markii aan daawadayna ay ii saamixi weyday inaan ka aamuso. Idinkagama hor dhacaye arrintu ayada ayaa is sheegaysa ilaa wax walbaaba waxa la yidhi marka qaarkood sawirada tusaalaha laga bixinaa iyaga ayaa hadla. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hooyooyinkeenna ha noo xifdiyo meel kastoo adduunka ay ka joogaan. Waana isleeyahay muuqaalkan qof walba inuu damqin doono biidnillaahi albaari. Magacaygu ah Samiira Cali Axmed, waxaan baafinayaa hooyaday oo la yiraahdo Saciida Cabdiqaadir Xasan Diini. Waana carab walaalayaal, waxay wadataa gabar yar oo la yiraahdo Suleeqa, waana 8 jir. Walaalayaal, waxay igu dambaysay iyadoo Jabuuti joogta. Walaalayaal, ilaahay dartii igu sii sheer garee qof kastoo arka kiliibkan. Waxaan qof qofkiisii ka lumay walaalayaal, ilaahay dartii igu sii sheer garee si aan u helo qofkan inigi raadinaya. Waxaan yeela soo xiriirtay nambarka shaashada saaran walaalayaal. Fadlan bilis walaal, qof kastoo arka walaalayaal isii sheer garee si aan u helo qofkan inigi raadinaya. Saciida Cabdiqaadir Xasan Diini ayaa la yiraahdaa hooyadaas la raadinayo. Gabadha yarta ayaa raadinaysa lambarka, waxaa laga yaabaa si kala gadoon ah inuu idinkugu soo baxay, laakiin isagoo dhammaystiran waa kana meeshan aad hadda ka arkaysaan oo shaashada ku idinkugu qoran. Min fadlakum walaalayaal, dadkeena Soomaalida ah waa dad aada isu garab istaaga oo aada isu caawiya. Runtii waa dad ka damqada dhibaatooyinka soo wajaha dadka kale ee walaaladooda ah, dad aada uga damqado ayaa nahay. Runtii muuqaalkan kii ka horreyna waa idinkula wadaagay wax meel walba ku dhibaataysan oo ku ooynaya oo ku balanbalaya waa biramagooyda Soomaaliyeed oo gabar ah ama hooyo weyn ha noqoto ama gabar yar ha noqoto, nooc walba dhibaatadaas waa usoo wajahdo. Mid la kufsaday ha noqoto, mid la dhibaatay ha noqoto, mid ninkeedii laga dilay ha noqoto, mid iyadii loo handaday ha noqoto, mid ilmihii lagu dayacay ha noqoto, waa tana ka mid cunugtan yarta ah oo hooyadeed muddada raadinaysay ha noqoto. Waxay tiri Saciida Cabdiqaadir Xasan Diini baa ladhaha hooyaday, waxaa igu wardambaysay inay joogtay Jabuuti gabar yar oo 8 sano jir ah bay markaa wadatay, inkastoo aanay sheegin sanadkii ugu dambeeyey oo hooyadeed ay macnaha wax weyn ismaqlaan. Walaalayaal, channeladan Soomaalida waxaa ku xiran dad Soomaaliyeed baa daawada, kheyr Allah siiyo oo meel walba caalamka ka jooga ay ka daawadaan. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo marka la iskugu caawiyo bay qayb ka tahay. Gabadhan yartaana magaceedu waxa la yiraahdaa Samiira Cali Axmed ayaa la yiraahdaa. Kolley Soomaalidu waxyaalo badan oo isku gartaan baa jirta. Hooyadaas marka Soomaaliyeed ee Saciida Cabdiqaadir Xasan Diini, maamadaas gabadha hadda waxay ileedahay waa carab, laakiin Cabdiqaadir Xasan Diini marka anigu asal ahaan u fiiriyey waxaan isiri ama magacaasu Soomaaliya asalkiisu uu yahay waan isiri. Si kastaba laakiin dad aqooda lama waynayo. Wadanka Jabuuti baa igu wardambaysay, tiri markii aniga hooyada isku kaayi dambaysay maamadaas la baafinayo magaceeda la yiraahdo Saciido Cabdiqaadir Xasan Diini, qof alaala qofkii meelku ogu, waxaan ka rajaynaynaa biidnillaahi alkariim in lambarka idin muuqdo aad ku soo hagaajin doontaan insha allahu tacaala. Samiira Cali Axmed baa laga helaa, waa gabadha baafinaysa hooyadeeda, waa gabar yar oo da'yar ah. Waana rajaynayaa insha allahu tacaala gabadha yar inay hooyadeed mar un la kulmi doonto haddii ifka lagu nool yahay biidnillaahi alkariim. Dadka Soomaalida ah marka waa dad aan isleeyahay aad bay isu garab istaagaan, aad bay isu caawiyaan, aad bay kooda dhibaataysan u jecel yihiin inay dhibaatada ula qaybsadaan. Haddaba marka waxaan rajaynaynaa in gabadha yarta ah insha allahu tacaala
وحويان هويدت مرون الا كل مدونتو مد كله ولا ليال والدك وا لو اغي هي ميشه او نغا تاغان يي غار اهان هويوينك مركا لو ايغو وحنا لا بلان بلايا ديباتوين كنا لا مري اني هويوين قفل با سومالي وا دريمي كرا وحنا دريمي كرا حنون كن قفكو هويدي لا نولا مدنا لا جوغي حدنا وايي نوع البوك وايب ايا دريمي كرا هويو وحا اي تهي اي معان كيدا dadku inay wada dareemaan waa qasab dhibaatoodan xaq hooyo waa laga wada siman yahay hooyo jacaylku laakiin waa la sii kala yahay qof hooyadii isagu meel ku hubsaday iyo qof war iyo wacan meel ay ku dambeysay ba aanan ogeyn labi kala yihiin oo dadka farqi weyn ayaa u dhaxeeya warajeenaya insha Allahu ta'ala maamada Saciida Cabdiqaadir Xasan Diini in insha Allahu ta'ala la soo heli doono gabadha yar ee Samira Cali Axmedna hooyadeed mar una ila kulmi doonto kulay gabadhaas taleefanka igala soo xiriir ay tiri waa midkan halkan ku qoran oo macnaha waxa weeyaan sida shaashadeeda ayada ku qorneed oo aan kala soo dagay Facebook een waa midkan meesha ku qoran oo aad arkaysaan insha Allahu ta'ala waan rajaynayaa in macnaha waxa weeyaan hooyadaas la soo heli doono as soon as possible insha Allah ta'ala gabadhaasna aan u duceyno haduu Ilaahay iraado een waxaan marka ula jeedaa waxyaalaha balanbalaya in ay yihiin hooyooyin Soomaaliyeed ama gabar yar ha noqoto ama gabar weyn ha noqoto ama mid ha noqoto waxaan ula jeedaa hadda gabadh dhaayir ay ooyneysa ee nooca waalidkeeda u raadineysa aabihii dhalay waxa laga yaabaa inuu nool yahay oo indhaha ka eeganayo waxa laga yaabaa wiilal iyada la dhashay inay jiraan oo iska aamusan yihiin laakiin waxa beer ku damqanaya oo xanuunsaneysa waa gabadha Soomaalida qofka balanbalaya marka waa gabadha Soomaaliyeed isbuucun ka hor bay ahayd mid ka mid ah TV-yada afka Soomaaliga ku hadla gabar malaha aabeed baan arkin ayadoo caloosha ku jirtay ay ugu dambeysay oo halkii kaga dhaqaaqay ninkiina gabadhii uu qabay iska ilaabay naaga kale iska guursado meelaha Soomaaliya baadiyeeda iyo naaga ku guursaday ay ayaan dhaweeyta baafinaysay oo markii dambe yeeshay waa gabar Soomaaliyeed marka insha Allahu ta'ala waa loo kala nugul yahay dhibaatada walaalayaal gabdhaheena Soomaaliyeed waxaan u rajaynaynaa insha Allah in ay ku noolaan doonaan nolol farxadeysan inay ku noolaan doonaan ayaan Ilaahay subxaanahu wa ta'aala uga baryaynaa hooyooyinkeena inta dhibaatooyinka ay la soo darsan oo dhibaateysan in Ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu ka dulqaado dhibaatooyinka ayaan u rajaynaynaa biidhnillaahil kariim inta hooyooyin ee waxa weeyaan caruurtooda laga qaatay ee wadamada macnaha waxa weeyaan qurbaha isaga nool ee caruurtooda laga qaatay bila macnaha looga heesto la doonayo in diintooda iyo waliba dhaqankooda la bedelana Ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxaan uga rajaynaynaa in Ilaahay uga soo furdaamiyo oo markaas farxadii markii hore gurigooda ay owlaadooda kula noolaayeen ay dib u soo laabato biidhnillaahil kariim gabadha yarta ah waa rajaynaynaa in hooyadeed ay heli doonto idinkuna ugu soo duceeyo walaalayaal ugu soo duceeya gabadha yar ee Samira la yiraahdo in hooyadeed mar un ay la kulmi doonto oo aan sidan haddartan murugadeeda u aragnay aan u arki doono farxadeedana biidhnillaahil kariim intaa yar baan idinka codsanayaa haduu Ilaahay ka dhigo in gabadhaas hooyadeed qofkii meel uu ku sheegi karo lambarka taleefanka halka idinkugu qoran aad kala soo xiriirtaan oo aad ugu soo hagaajisaan hooyadeed waxa la yiraahdaa Saciido Cabdiqaadir Xasan Diini iyadana waxa la yiraahdaa Samiro Cali Axmed waan rajaynayaa insha Allahu ta'ala fariintan qof walba oo Soomaaliyeed oo ay gaarto in uu qof kale la sii wadaagi doono haduu Ilaahay raado Soomaalidu hadda gurubiye iska sameystaan gurubiye lagu wada sheekaystaa WhatsApp-ya lagu wada hadlaa dadku meelay isugu yimaadaan haday dhalinyaro tahay iyo haday dad kale oo family ah tahay intaba insha Allahu ta'ala waxaan rajaynaynaa in gabadhaas codkeeda meel walba uu gaari doono inkastoo hadaba meel walba uu gaaray oo Facebook uu yahay aaladda ugu saameynta badan marka la eego dhanka isdhexgalka bulshada marka la eego inuu yahay waxa ugu saameynta badan oo wixii markaa dhaca isla markaaba aad ka heli doonto uu yahay YouTube-ku xogaha waa ka yara dambeeyayo wuxuu uga dambeeyaa YouTube-ku wuxuu u baahan yahay qaabeyshi buu u baahan yahay laakiin Facebook waxaas dhan kaaga ma baahna wuxuu u baahan yahay inuu wixii inaad soo qaado hore ka geliso marka insha Allahu ta'ala waa idin ka rajaynayaa in aad muuqaalka qof walba oo aad isleedihiin ama wuxuu ka yaqaanaa aad u baahin doontaan biidhnillaahil kariim channeladanada Soomaaliyeedna dhammaantood waxaan ka codsanayaa haduu Ilaahay yiraahdo in gabadha yar ay garab istaagaan oo hooyadeed sidii loogu baadi goobi lahaa falkeeda ay wada galaan dhammaantood
adno u mahadsantihiin muqaalka waa iqiir galiyay waan idin ku dheereeyay intaynu kalmada dib isugu soo laaban doono gabadhaas oo faraxsan insha Allahu ta'ala aan mar kale dib u arki doono waxaan idin kaga tagayaa nabadgelyo wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.